gudaha magaalada Ciirgabaya waxa maanta laga dhameystiray wado 4 kilometir iyo bar oo laami ah. Waxaana munaasabadii dhameystirka wadadan ay ka soo qayb galeen madaxda maamulka heer gobolka degmada Ciirgabo, madaxda ciidamada, masuuliyiinta shirkadda sameysay wadadan iyo wax garad kaleba ayaa halkaasii ugu horeen ka hadlay xogayaha dowladda hoose Ciirgabo Saciid Cumar Caabi, madaxa shirkadda rugsan ee sameysay wadadan Yunis Maxamed Shire, iyo waliba masuuliyiin kale kuwaas oo dhamaantood tilmaamay faa'iidada dhinacyada horumarka iyo isu socodka ee wadadan u leedahay magaalada Ciirgabo. Maanta waa tahay taariikhda 12kii bishii 3aad, waxaanu taaganahay xafladii shubitaanka wadada 4 kilometir iyo barka ah. Wadada 4 kilometir iyo barka ah waxaa iska kaashaday hay'adda USAID iyo dawladda hoose ee degmada Ciirgabo. Waxay noogu deeqday hay'adda USAID kambaniga ka socda ee wakiilka ka ah ICOM wadadan 2 kilometir iyo 200. Dawladda hoose waxay ku dartay wadada 2 kilometir iyo 300, sidaa waxay isugu noqotay 4 kilometir iyo bad. Runtii waa wado aad iyo aad u muhiim ah. Maanta waxaynu joognaa stage-kii ugu dambeeyay ee shubista daamurka iyo jayga wadada isku xidhaysa xabaalaha iyo saylada iyo kilometir kale oo lagu kordhiyay oo isna ku soo xidhmaya magaalada. ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyey taliyaha booliska gobolka Sanaan Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, maayorka degmada Ciirgabo Ismaaciil Haashi Nuur, iyo kusimaha ahna ku-xigeenka barasaabka gobolka Sanaan Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa: aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa in runtii 4 kilomitir iyo bad laami maanta inoo gabagabowdo. Waxaana rajaynaynaa intay naga dhimanna inay malaaynu aragno Ciirgabo wada laami inuu raqraqdi ka raysanno. Mar walba waxaan u mahadnaqaynaa cidda waxaan ugu soo kordhisa ee waxna siisay USAID. Waxaanu ballan qaadaynaa mar kasta wax nala siiyoba inaanu ku darro intaana siisaan kollayba inaanu in badan ku darro ama in leeg ama barkeed diyaar baanu nahay. Waxaanu mahad badan u jeedinaynaa hay-adda wadooyinka oo runtii uu naga dhaxayo iskaashi. Waxaanu soo noqonayaa reer Ciirgabo, waxaanu iminka wadnaa 17 kilomitir oo laami ah. Ilaa iminka kaalinkii muwaadiniinta ma hayno, haddayn kuwa jooga haddayn kuwa maqanba. Waxaanu idin leenahay ka soo qayb gala dariiqadii waa gebogebo. Ilaahayna waxaanu rajaynaynaa Ciirgabo wada laami anagu inaanu ka tagno meesha. Waxaan leenahay muwaadiniinta reer Ciirgabo, war dariiqa ha la ilaaliyo, ha laga daayo biyaha, ha laga daayo kudaafada, ha laga daayo xashiishka, aan wada ilaashanno. Intaan baan idinka doonaynaa lacagna siin maysaano waa idin ognahay bal wadadu dhowra. Dhibaato aad baan ugu faraxsanahay maanta 4 kilomitir iyo barka wadada dheer ee isku xidha xabaalaha iyo saylada ee dhammaanaysa dheer ee ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo hay-adan USAID. Waa badan yihiin baahida wadooyin badan baaba haddeer u baahan ti airportka u baahan in la sameeyo, kuwo kale oo suuqa dhexdiisaba u baahan, wixii wax ku darsanayaba wuu furan tahay. Dadka ganacsatada ee gobolka degmada degan hadday tahay iyo dadka qubajoogta hadday tahay, mid anoo aan wax ku darsatay oo gobolkii Sanaag wax ku soo noqday maanu hayno. Waxaa loo baahan yahay in ay reer Sanaag wax ku darsadaan quruxda magaalada iyo wadooyinka la dhisay iyo dhismaha socda. Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ciirgabo.